Assalamu alaikum. Halkani waa kanaalka cilmi baaris. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan xiriirka lamaanaha iyo haasaawaha guurka ka hor. Ka hor intaanan u gelin faahfaahinta muuqaalka, like saar muuqaalka siina share gare, sidoo kale subscribe saar channelka si ay ku soo gaaraan muuqaalada kale. Dad badan oo iskaablo ah waxaa ku adkaato inay jacayl sameeyaan ama ay yeeshaan lamaane ay nolosha la wadaagaan. Adigu ma ka mid tahay iskaablada aan jeclayn inay shukaansi bilaabaan? Haddii aad dareento xaalad noocaas oo kale ah, ogow kaliga ma tihid. Dad badan ayaa kula qaba ciladaas. Dadka ay sidan ku dhacdo qaarkood waa kuwa horey ula qabsaday haasaawaha, isbuuc walbana aadi jiray goobaha ay ku soo dalxiisaan lamaanayaasha isjecel. Hase yeeshee markii dambe waxay soo galeen safka shukaansi diidka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waa in sanadihii dambe ay soo badatay shukaansiga dhanka online-ka, kaasoo adkeeyey wada sheekaysigii haasaawaha ragga iyo dumarka ee foolka foolka ahaa. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa sababaha arrintaas? Daraasaday dhowaan samaysay hay'adda lagu magacaabo Bio Research Center ayaa sharaxaad looga bixiyey sababaha la yaabka leh ee ka dambeeya dabeecadaha noocaas ah. Natiijada cilmi baarista oo soo gabagabowday bishii Oktoobar ee sanadii 2019 ayaa laga soo saaray cilmi baaris ay ka qayb qaateen 4,806 qof oo loo soo xushay si aan ku talagal ahayn. Waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan siday u arkaan shukaansiga iyo qaabkii u sameyn jireen markii hore. Saddex arrimood ayay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee shukaansiga adkeeyey 10 sano ugu dambeysay. Lambarka koowaad, qof raba nooca xiriirka aad adigu rabtid. Sida ay muujiyeen in ka badan 50% oo ka mid ah dadkaasi daraasadda ka qayb galeen, iskaabulada maalmahan waxay shukaansiga ugu cagajiidaan cabsi ay ka qabaan in aysan heli karin dad ku raacsan ujeeddada ay xiriirka ka leeyihiin. Wiilka ama gabadha iskaabulada ah marka ay raadinayso xiriirka, waxay filaysaa qof ay hubaan ama ay hubto in xiriirkooda ay soo dhaweyn doonto 100%. Sidaas darteed, waxaa adag inay ku dhiiradaan bilaabista shukaansiga iyagoo ka baqaya natiijo guuldarro ah ama niyad-jab. Lambarka labaad, saaxiibo badan. Inta badan iskaabuladu waxay door bidaan inay ku noolaadaan meelo cidla ah, taas beddelkeenna waqtigooda ugu badan ay la qaataan saaxiibadood iyo xubno ka tirsan qoyskooda oo mar walba ku hareereysan. U dhowaanshaha saaxiibada waxay dubdhac xoog leh ku tahay inuu qofku samaysto ama yeesho lamaane, sida lagu qeexay daraasad lagu daabacay wargeyska Journal of Social and Personal Relationship. Lambarka saddexaad, samaynta xiriir hore. Haddii aad wareysato dadka iskaabulada ah ee aad garanayso, kuwa badan oo ka mid ah waxay kuu sheegi doonaan inay ka soo daaleen xiriirka jacaylka ayna ka niyad jabsan yihiin. Laakiin xaqiiqda jirta waa in dad badan oo aan xiriir lahayn ay sabab u tahay xiriirro hore oo kasoo buray ama kasoo xumaaday, qalbi jab weyn ay kasoo qaadeen markaas xiriiradii hore.